ugu badnaa Itoobiya markay soo galeen gobolka Hiiraan ee Soomaaliya dadku waxay u kala fasirteen namba sida uu rab ee waad ogtiin Itoobiya marna way caad u gaayeen marna waa walaalahay sida nala sheegay oo ah dhan walba markii loo jeefay marka aan dadka ku kacsanaynaa way caad u gaayna marka aan mucaaradnaayna waa walaalahay inuu diris baanahay maxaan laga rabaa xataa dhul naga ma maqna jijiga anagu maliyin waa sida uu yiraahdo ninka hadda filada joogo Itoobiyaanku horta markii ay maantay ayagoo aad u qalabaysan sida aad aragteen ay soo galeen ujeedooyin badan baa loo kala fasirtay dadka qaar xataa waxay isku dayeen inay kiciyaan dadka reer Hiiraan si shab la isku dhaho oo reer Hiiraan ku iska falfalxun yihiin wixii loo sheegay inta dhageystaan iska galaane meesha khasaare ka soo gaaro marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro dadka reer Hiiraan Itoobiyaan socda markaad aragtaan haddii idin salaamaan salaam haddii idin salaaminna ka leexda fila Soomaaliya joogaan waxaa caad isku nahay ma isdagaalsanahay ma jirto Itoobiya Airways marka aadan cabdi ka raacaysa ayda ku baaraysa filada iyo qoysuliyad ku dhex leeyihiin meel walba ilaa Jubbaland iyo Gada iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle joogaan Muqdisho ay joogaan wax caad oo horta la yiraahdo oo la isku midaysay oo aragti la isku dilaayo dadka Soomaaliyeed macal madaxdooda safaaradaha la kala rartay ma jirto mar walba waxaa la jecel yahay inaad idinka wax laydin ku sahmiyo sida kooxda qawaaristo kale dagaal iska kiin galsha dagaal aan iska noqotaan waxaan rabaa marka Itoobiyaan markaad aragto haduu kula hadlana la hadal haduuna kula hadlana ka leexo soomaali markay la dirirto la dir dhuusamareeb iyo gada iyo meesha la yiraahdo muqdisho iyo baydhabo markay laga la dirirro aduuna beledweyne kala dirir inta ka horeyso soomaalidu waxay sameeyaan samay xasan sheekh waa wajiye badan yahay marna walaalaha inay taw noo sheegaa marna cadow gaayna cadow laakiin oo filada ilaalina anigu weligay ma arkin dadka qaar waxay yiraahdeen hub bay wadaan sharci darre ah waxaan fahmi waay cadow gaayna niman masaayid laga dhex yiri si hubku uu keena malaba cadaba hubisasiiso hubka waa iska dhacaane xasan marka waa nin ganacsiyo oo wajiye badan waxaa laga yaabaa adiga inuu masaayidka cadowgeyga kaa yiraahdo taleefankana oo aabi ka waco hub loo keeno laba wadano isdagaalsan hub iskuma wareejiso yaan lagu waalin marka dowladda soomaaliya adduunka aqoonsan haddana Itoobiyaana waa dowlad kaloo la aqoonsan yahay hub sharci darre haddana ma keeni karto waxaa kaloo jiray maalmihii lasoo dhaafay magaalada caadbud waaq marka hub lagu balanqaystay in la sheego shan kaloo baabuur feerfeer kasoo gudbayso markii halkaa maraysay niman Hiiraan ah oo Hirshabeelle sheegtaa fakad tahayri feerfeer bay tageen saraakiil goday ka timid iyo taliyaha lugta ciidanka Itoobiya la shareen wixii oo reer Hiiraanka kale way ka dabayaceen hubkoodii wixii tignika ay qaateen meesha la iska wada daba aaday oo la iska soo horjeedo kadibna wixii ka rogo laba saara la saaray nimankan baa hadda loo soo dhiibaa laga yaabaa ma ogin allahayna ka alle laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan in ay ka baxaan fariisame ay ciidamada Amazon ee qaybta Itoobiya hore Hiiraan ugu lahaayeen marka ay codsadeen oo laga wada heshiiyey in ay ciidamadooda xoojistaan si aan qalabka looga reeban ama aan jidka loogu gelin ee ayagu codsadeen ilaa beesha caalamkan ay isku u gihiin kuwa awal la ogaay oo diiwaan gashan markay baxaan kuwa kale oo xoojin oo qalabkii dhulka yiil iyo taangiyadii baawurti qaadaysa in la soo diro oo ay saas ku guuraan dadka qaar qabo laakiin dadka Soomaalida nin walba sidoo rabo iskaga fasirta anaga aan wax nooga filan marka Soomaaliya markii Itoobiya la dagaashaan la dagaalayna marka wixii ka horeeyo anagu fadhiqad waxaan la hor dhigay ku baroway dama naqaan warsoodo waa aamin wanaagsan caawi caalamka wararka ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya Itoobiya awal buu joogtay fiidiyo horta asxaabtaada la sii wadaag Itoobiya horta awal naga ma maqnayno dad kale caagan oo isdhex joogin oo aragti ay u tahay ma aheen anagu markaan xaqiiqda ka hadalno niman meel walba jooga oo meel walba maamul goboleeda madaxtooyadooda ilaaliyo oo maamul goboleed kasta aale boorada u ilaaliyaan ku ogeyn Itoobiyada markii madaxda dowladda hadlaana waxa nala sheegaa niman caadab ah oo salaanta la iska qaadinay aragti noota haddana garoon kasta oo Soomaaliya markaa ka dhoofaysid ayaga ilaaliyo waa faham waa marka cadawgana ilaaliyo kuwana ilaaliyo iyo kuwa cadawga malaba Itoobiya jirtan waa faham waa in loo fasiraan rabnaa ciidamada Itoobiya marka maanta yimid saddex loo kala afar loo kala qaaday afartaas dadka Soomaaliya qolaba sidii sarfaan u sarfteen 80% laakiin dadku ay ka midaysan yihiin reer Hiiraanka in la tuso arag waxaan reer Hiiraan u in la yiraado oo la isqabadsiiyo taas marka laga soo tago marka reer Hiiraanku aqliga ma laan weyn u yihiin shaqadoodana ma ahan Itoobiya awl buu joogto ma dheereen afar qodobay marka Soomaalidu kuwa oo dadka isku dira marka laga soo tago afar qodobo kala lagu sifay marka afartaas dadka aad siyaasadda u dhal u dhegdhegeeyo xasan sheekhna si fiican u yaqaanaa waxa yiraahdeen xasan iyo Itoobiya dagaalsan maba jirto sideedaba laba wadano is dagaalsan hub iskuma keenaane
حسن هوب ودن كي مامور قبل هذا كو قبصتي او وداني اسكو اوجي هنا كي يبسدين ما استقال صنو او وابا الله اللي اسكو اوجي مامور قبل هذا دن عاصمة هذا اللي غير ربا سدا جوير ايه دوسة مرهبا لوكا الخايب ربا وانا واحد اللي اوجي هالي او حسن اوجي تدك خارا قبل ان اسكو معاردين اما ايه ملكة تاين والغي عبا دك قدب كلبا دك وحيرين ganacsata Soomaaliya iyo hoggaamiye kooxeedyo iyo maamul goboleedyada oo dawladda dhaxa ugeyn ee Itoobiya heshiis kula jirtaa Itoobiya iyo Xasan Sheekh Waas dagaalsiin laakiin waxa heshiiska rag badan oo qabaliyaal hore ah iyo maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin kale iyo dad ay u Soomaali ka dhaxsameysato hubka loo wado oo Xasan ay u isku dhacsiin laakiin maadaama ay Xasan isku dhaceen dad kale ay u sameysatay wax u wadaa Xasan warba kama dhageystaan qodobka labaad dadaa qabo ولا جاي يبغى إني يهين تاجرياش الدولة ده وأيوه الناس اللي ربان أفسرتين صدقوا هارو يقول يهين حسن وأوجي وخذب كلوا خذب كسد حاد وحليلي خب أي كان عصت له هاد هو خيب هارو الله بلي لقيسته خيب تي سيل بعد أي قد بنا ولا جاي يبغى أيه دونه إني ملك كلاتة وخذب كسد حاد خذب كأفراده وجوه كبدن ضد كبدن مركان دقيقة إيه مرح دولة ده أنا إيش هيجان يعني وحي تاي إن مع البيش عالم كي الصومالي إثيوبيا الوجود هالشي إن عيد مدوه ده الصومالي يجوا أي بحان لكن أيوة أي عصدين عيد ما حوجن أو عصب وعيد ما داس قلبيه ما دام عيد مدوه الصومالي يجوا أم سون حريق يجودت كنت شفت أيه القلب عروس نقول لك كي يالو جديد كي قلب كعق هذاي تنجيد باورت اللي جور هاي هبك نقول لك يالا باورت اللي جور هاي لها وحي إن عصدين إن لا أنقلاده ciidan kasto koodaha baxayo ciidan galbiyo fresh oo lagu ogyahay in ay yimaadeen qodobkaas markay waa qodobka ugu muhiimsan sababta waxaan ognahay maxaa soo kale way ka baxayaan way xirxirteen dadka oo hiiraan deganna waxay ku wargeliyeen in lagala shaqeeyo oo dad deegaanka kale yaqaan iyo jidadka lagu daro ay baxaan ilaa xadka ilaa maxaasna ay ciidamo ku goosanaan meel walbana lala joogo oo lala shaqeeyo oo dadka hubeysan oo shabaabka la dareero qoryaha wato la kala tuso ayuguma kala yaqaaniin soomaali qori wato inuu shabaab yahay inuu shacab yahay la yiraahdo kan waa ciidan dagaal kanun waa ciidan dowladda jidkaana waa la maraa ayaguna ay jidka dhan ciidan ku firbistaan ilaa feerfeer iyo jaweel iyo meel walba iyo baladweyn ilaa teedan meel walba caliganay iyo ciidamo geystaan lana shaqeeyo dowladda saraakiilkooda iyo dadka deegaanka hiiraana ay arrintaas wax ka raran maadaama ay guuraan qodobkaas markuu jiro waa qodobka ugu xoog badan laakiin bonuska tirada badan markaad fiirisid waxaad moodaa oo aqligiina ka dhaaha kartaan nimanka reer Iran oo iska fadhiga fadhiga Itoobiyaanka ina shaqo la siiyo walaal ah ama hubay wadaana ka dhigta ama ayaga la dirir ama waa cadow gaayna ama waxaas laakiin midaba la leeyahay waa la wada hadii cadow yihiin oo dhaba kuwa degan hadda la raawo ma jireen dadka markay Soomaalida oo mashruucida loo yimaado waxaan rabaa in aysan qori daban ku ciyaarin na ayna fadhig fadhig dhihin Itoobiyaanka duu duulan soo qaado dagaal bilaabo dad shacab dilo markaas dagaalka waa la galaya laakiin nin jidka maraayo awalba joogo nin kale gudaha u joogo u socdo jid u galkiisa oo diyaarada korka ilaalin aanu hub culus wato waa in laga digtoonaada marka afartaas qodob ee wararka ugu waaweyn markaan maanta oo soo dhagdhagay ay ii sheegeen oo haddan mar labaad idinku celiimadka koobaad uu yahay xasan Itoobiya waa bis u gudin oo waxaan asal loo wada taasoo laga yaabo in sidii la rabaan loo fasirto iska dhici karto talabaad oo ah xasan ay waas dagaalsiin laakiin dadan xasan ayay Soomaali ka dhaxsameysatay ay hubeyo haysaa sidii hoggaamiyey kooxeedkii Soomaali oo horo kale waa qodob kale qodobka saddexaad waxay leeyihiin ganacsato Soomaali oo xildhibaan ku jiraan hub ay soo iibsadeen maadaama uu qabiil hub dhacay si aan loo dhicin isla kiyay wada qodobka saddexaad waa qodobka afaraadna ciidamo kooda oo baxayo aan jidka u fureynaa waa isku soo duubo wixii soo kordho waa arkayna laakiin nimanka yaan lagu degdegin oo aan dagaal loo dhamayn ama dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo jeneraaladooda hoggaaminin yaan la gelin dadka shacabkaana yaan problem lagu shidino niman taangi iyo diyaarado oo biriqdaar iyo jaynes drones ee korka ilaalinaan yaanan dad masaakiin lagu oobin anu warbaahinta markaa maanta aad u soo dhegeystay xoogaa istusitaan baa jiro hal iska celiya baa jirto waa waray baa jirto laakiin fila Soomaaliya markaa tagta xasan uu biilaalihayaaba asagii asigaan iska celi lagu dhahaayo dadka markii aan lagu uur kacsan waxay wadaan waa arkayna
هدي الصومالي عيدو قرطين هو بلوسو قد بيو أنا قرأي نجا خريسان أنا شغلها إنما هن وبالله توفيق.